Wafdi ballaaran oo ka koobnaa heer qaran iyo heer maamul goboleed ayaa isugu tagay magaalada Eldas ee ka tirsan ismaamulka Wajeer, halkaas oo si rasmi ah loo daahfuray masjid weyn oo halkaasi laga yegleelay. Haddaba wafdigaasi waxaa ka mid ahaa daaciga Waqooyi Bari, Mufti Maxamuud Sheekh Yuusuf Sheekh Maxamed, oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyay. Wassalaamu calaa sharafil mursaliin sayidina Maxamed wa calaa alihi wasaxbihi wasallam. أحبتي في الله ولا الليال إلهي سبحانه وتعالى والبركة ورأم هذين إنا مركة كبعدي ما الله يشكر الله معنا إلهي إن كان ما هدو علي إن بني أدرك ما هدو بعلي إلهي ما هدو علي إنا شغل ما يسان كد على إلهي بسور تقلي مركة إلهي ما هدو علي إن كبعدي وحد ما هدو علي إنا دكي شغل بالله بي أمر نبيي أما أساس سيبا أو أظهر ريو ninka mudane laga soo doortay meesha iyo dadka ceeldaas oo ku kaban waxaan leenahay wax fiican baa tusisay dadka masaajidka dhismadiisu waxaa masaajid marka la dhiso lagu leeyahay masaajid buu hebel dhisay xadiid baa nabiga ka sugan uu leeyahay baasa la yaxiid qubayga ama xidir xiitada in walba siduu u yaqaano ukunta meeshay dhigato in leega dad masaajid ku darsato guri baa jannada lagaaga dhisay maxaad maray ninka guriga dhisay meel guri baa looga dhisay jannada ilaahay subxaanahu watacaala u baan garan kara anaga kama hadli kara waxaa isaga marka waxaan ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu watacaala dadkii soo qalqaaliyey masaajidkan mashaaki kagama jooga Wajeer isaga ugu weyn horta ani labada masaajid ee Wajeer ugu weyn waxaa weeye masaajidka Jaamicu Salaam iyo masaajidka Qorahay labadaba anaa kitaab ka akhriya haddana waan ka akhriyay soo galad ilaahayna labadaba kara ka weyn فضيلة مفتي محمود أيا أغو باقي دادك عالداس إن أي سوين أسو عميران مساجد كان أوه كا أغو وين مساجد اسمه ملقبوليت كا وجير لكن مساجد كان قرحيس ولا الله يالبعي كوي بكرتا مساجد كان إلا عميرا أو لغو عبادس شايق قرية قرية هو حيكو قرح صلاة الله علاقة لديها سريرا لديها فراشيا لديها ويلا الوحل وعنا لديها مساجد لكن قرح ضوه وإلا هلا دادك عبادس بركة وحان لها دادك رأي عالداس walaalayaal masaajidka uu wili uu soo qalqaaliyey ama uu dhisayba isaga ninka mudanaha ah ee bacra waxa weeye laga soo doortay ceeldaas ani haddaan hadda wax sii sheegsa waxa hadda isan saaxiib bay yihiin saaxiib ma aha waxa xaq ah in la sheego wey uu dhisay masaajidka ama isaga ha bixiyo ama meel kale haga keeno masaajidka isaga ah waxaa loo dhisay inaad ku cibaadaysaan masaajidka camira oo wax ku akhrista oo masaajidku sida hadda maanta uu u buuxo mar walba u buuxo waxaan kaloo leeyahay heer Wajeer wax badan baa meesha waxaan fadhiyay gabar iyo Wajeer waxaan fadhiyay MBA-shii Wajeer meesha looma kala maqna tan labaadooba daliilka fiican waxaa ka mid ah marka shay khayr sida loo furayo dadka Wajeer ee madaxda inay is soo raacaan khayrka wada furaan taa nafteeda waa tilmaan wanaagsan waxaana waxa weeye ninka mudanaha maalin hore markii madarasada lacagta loo guraayay tula tula MBA-shii oo dhan buu keenay iyo gabaraha tanna hadda wuxuu keenay gabarihii iyo MBA-shii taa nafteedu iyo weliba marti kale oo fara badan kalfaan ninka kalfaan macnaha ardayba wada haajiray culimada uu keenay qaar ka mid ah aniga isaga isku galaas baa haajiray waxaan leenahay walaalayaal ilaahay baan ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala uma waxaan u mahadinaynaa dadkii masaajidkan dhisay reer ceeldaasna waxaan leenahay ilaahay ha idin barakeeyo ceeldaas waad garanaysaan meeshay joogtaa dara meeshay baraysa dib isugu xisaabtaba idinka naftiinu asalaamu calaykum.